Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u magacaawday dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ahaan jiray gudoomiyihii gobolkan Banaadir. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo maalin ka hor gaaray magaalada Nairobi ayaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya. Tarsan ayaa ka mid ahaa ilaa iyo 17 safiir oo maanta waraaqooda aqoonsiga uu qasriga madaxtooyada Nairobi kaga gudoomay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Tarsan ayaa hore u ahaa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uu sidoo kale ka mid ahaa musharaxiintii isu sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadii 8 Febraayo. Sidoo kale wuxuu hore u soo noqday gudoomiyihii gobolka Banaadir xilligii ugu adkaa magaalada Muqdisho oo qaybo ka mid ah Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan kadib warqadaha aqoonsiga ee laga gudoomay waxa uu ka hadlayaa habka uu safaaradda uga hawlgali doono, isaga oo sheegay in uu u tagay safaarad dhisan oo nidaamkeedu uu wanaagsan yahay, fikirkii uu ka haystay mid ka duwanna uu ku arkay safaaradda. Kansler, waa mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha ka shaqeynaya safaaradda ee muddadaas soo halgamahay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii safaaraddan saan u malaynahay ma aha, waxaan isdahay safaarad dan yar oo iska baaba'san oo duruufta haysan arki doonaa, laakiin waxaa muuqata safaarad qurxan oo nadiif ah, aad nadiif u ah, intii la doono intii tabartooda ah hagaagisan oo wadamo xooggan laga yaabayba in ay ka qurxan tahay. Marka hawshaas wanaagsan aad qabateen aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed ee dhulkan ku nool, waxaan u sheegahayaa safaaraddan inay safaaraddoodii tahay. Ujeedada safaaradda loo furay waxaa waaye maslaxadooda inay u adeegto, maslaxadda dadka Soomaalida ee halkan ku nool inay u adeegto. Waxaan rajaynaynaa marka maslaxadaas inaan noqono kuwa u adeega maslaxadaas, dadka kuwa u adeega inaan noqono. Muddo 20 bilood ah oo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ay ahayd safiir la'aan islamarkaana xilka uu sii hayay qunsulka safaaradda, hadda Soomaaliya waxa ay safiir u magacowday dalka Kenya oo warqadihii aqoonsiga si rasmi ah looga gudoomay, waana Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo dadka Soomaaliyeed ay wada garanayaan oo si rasmi ah u noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in ay faragelin toos ah ku hayso doorashada 8 January ee 2019 ka dhici doonta magaalada Garowe ee maamulka Puntland. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso doorashada maamulka Puntland, waxaana lagula lamaanay faragelinta dowladda in uu qayb ka yahay habdhaqan cusub oo Puntland ay sheegtay inuu la soo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo dhowaan si toosa uga soo horjeestay guddigii xalinta khilaafaadka ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warqadda uu soo saaray Gaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha uu si sharci ah u soo saaray magacaabista guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland, isaga oo u cuskaday xeer LR 192 December 3, 2018, islamarkaana uu ku magacaabay ay qayb ka tahay habraaca doorashada ee kor ku xusan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay isaga oo gudanaya awoodihiisa dastuuriga sida ku cad qodobka 80-aad tixraacayana dhammaan doorashooyinkii Puntland soo maray marka laga reebo doorashadii ugu horreysay, kuwaasoo dhammaantood u gaar ahaa madaxweynaha xilka haya sida ku xusan wareegtada uu ku magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka. Waa guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland. Puntland waxa ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan qalqal gelin karin arrimaha doorashooyinka Puntland ka dhacaya, sidoo kalena waxay ugu baaqday inay joojiso faragelin ay sheegtay inay dowladdu ay ku hayso
war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay haddaba sida aan marar badan idinla wadaagnay waxaa jira faragelin iyo qalqal siyaasadeed oo ay waday dowladda federaalka iyadoo ku beegsanaysa doorashooyinka maamulada dalka oo Puntland ka mid tahay sidaa awgeed waxaa xaqiiq ah in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu in muddo ah uu meel iska dhigay mas-uuliyaddii uu u hayay Puntland kana doorbiday dana gaar ah iyo fulinta awaamir lagu qalqalgelinayo xasiloonida Puntland lagana soo faray Muqdisho ayaa lagu yiri war saxaafadeedka Cabdiweligaas uu soo saaray Puntland ayaa 8 Janaayo oo maalmo kooban ay inaga xigaan kaliya waxaa ay isu diyaarinaysaa inay ka qabsoonto doorashada madaxtinimada maamulkaasi waxaana musharaxiinta ay si aad ah uga soo horjeesteen guddiga xalinta khilaafaadka ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas si iskiis ah u magacaabay warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamo ajaanib ah iyo kuwa Soomaali ah ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal shabaab iyo ciidamada Mareykanka oo ay weheliyaan kuwa Bangraft ay tababaraan ee Soomaalida xalay ku dhaxmaray deegaanka Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidan ka tirsan kuwa Mareykanka oo watay diyaarada dagaal ayaa ku degay duleedka deegaanka Awdhegle waxaana qaab lug ah ay ku galeen magaalada gudaheeda iyadoo dagaal ay kala hor yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa shabaab oo ku sugnaa meel ku dhow saldhigga deegaanka Awdhegle ciidamada shabaab iyo kuwa Mareykanka ayaa dagaal toos ah halkaasii uu ku dhaxmaray waxaana la isku adeegsaday hub kala duwan inkastoo aanay si rasmi ah u cadeyn qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaa haddana labada dhinac waxa ay kala sheegteen guulo Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen qorshe ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida ay ku doonayeen weerar qorsheysan in ay kaga geystaan magaalada Awdhegle ayaa shee ciidankooda oo diyaarsanaa howlgalkaasi ay ka hortageen sida ay hadalka u dhigeen intii uu socday dagaalka waxaa barbar socotay duqeyn diyaaradeed oo laba gantaal la sheegay inay ku dhufatay suuqa qudaarta ee magaalada Awdhegle iyo xaafadda lagu magacaabo Caanole oo isla ka tirsan magaaladaasi dhinaca kale war ka soo baxay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la burburiyay goob Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo ay ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed sida Nisa ay sheegtay hay-adda Nisa waxa ay sheegtay howlgal qorsheysan oo ciidamada Soomaalida iyo saaxiibadooda caalamiga ay fuliyeen lagu bartilmaameedsaday deegaanka Awdhegle oo Shabaab ay qaraxyo ay ku diyaarinayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibrahim oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa ku sheegay bartilmaameedka howlgalkii xalay dhacay inuu ahaa laba ujeedo wuxuuna sharaxayaa meelaha la beegsaday howlgalkii xalayto wuxuu ahaa howlgal qorsheysan oo lagu qaaday nimankaasi nabadgelyada oo qorsheynayay inay dad halaag iyo qaraxyo iyo dilaa inay ku sameeyaan meelihii ay ka soo abaabulayeen ayaana la weeraray waxaa lagu guuleystay in la burburiyo waxyaabihii hubkii qaraxyadii iyo waxay diyaarinayeen in meesha lagu burburiyo raggii meeshaasi diyaarinayeen ayagana meesha lagu diro sidoo kale waxaa la burburiyey meel ay canshuuraha baada ee dadka shacabka u qaadayeen oo meesha kunaale ayaa ayagana la galay meeshii ayaa gubay lagu baabiyey waraaqihii ay dadka canshuurta baada u qaadayeen meesha waa lagu gubay marka howlgal aad iyo aad u qorsheysan ayuu ahaa waana lagu guuleystay si nabad ayuna ku soo dhamaaday Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegeen goobihii lagu dagaalamay inay ka heleen qalab caafimaad iyo agab kale oo ay wateen ciidankii Mareykanka iyo kuwa Soomaalida ee weerarka ka geystay deegaanka Awdhegle dhowr mar ayaa sidan oo kale ciidamada Soomaalida iyo kuwa Mareykanka ee fadhigoodu u yahay garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ay Awdhegle iyo Mubaarak ka fuliyeen howlgallo qorsheysan oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha Al-Shabaab ay halkaasi ku leeyihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaariyay mooshin ay ka keeneen heshiisyadii uu galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu bordheere ayaa warkan sii faahfaahinaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa diyaariyay mooshin ka dhan ah heshiisyada madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la galay dowladaha caalamka qaarkood xildhibaanadan oo tiradoodu ay gaarayso 10 xildhibaan ayaa warqad ay qoreen waxa ay ku muujiyeen walaac ay ka qabaan heshiisyada isafgarad ee lala galay dowladaha shisheeye waxa ay ku muujiyeen warqadooda in loo baahan yahay heshiisadaasi dood in laga furo oo golaha shacabka ay ka doodaan xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xubnaha
ku saxiixan warqadani ayaa sheegay in maalinta sabtida ah ay horkeeni doonaan golaha shacabka mooshinkaasi si baarlamaanka uu ugu hadlo. Intaan halkan golaha joognay su-aalo badan inooga yimaadeen mooshin aan qornay oo aan rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladeennu la soo gasho ama afgarayada ay la gaarto dowlada kale ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaas su-aalaha nalaga weydiiyey, saaka saxaafaddu naga weydiisay, weli waa mooshin aan la horkeenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay websiteyada, laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid noogu timi ay su-aale naga weydiiso mooshinka. Mooshinkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli isbeddel siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu mideeyo dalalka geeska afrika uu socdo kadib markii madaxda dalalka Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya ay yeesheen wadahadalo maalmo socday oo lagu qabtay magaalada Baardaar ee dalka Ethiopia. Xubnaha golaha shacabka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta email mariyay laba hindise sharciyeed oo kala duwan oo maalmihii la soo dhaafay golayaashaasi ay ka doodayeen. Faysa Cabdi Warsame ayaa warkan faahfaahinaysa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay hindis sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka doodayeen xildhibaanada. Kulanka xildhibaanada oo ay soo xaadireen 107 mudane ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha oo shirka furay ayaa ka dalbaday guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Maxamuud Macani Yaxye inuu aqriyo sharciga si loo meelmariyo. Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ayaa aqriyay xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, waxaana uu ka codsaday xildhibaanada inay meel mariyaan isagoo tilmaamay in talooyinkii ay tilmaameen xildhibaanada lagu soo daray. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codkay u qaadeen xildhibaanada xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, waxaana xeerkaasi cod gacantaaga ugu codeeyay 106 xildhibaan halka hal xildhibaan uu diiday laba xildhibaanna ay ka aamustay. Dhanka kalena golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa maanta ansixiyay dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay horey u soo ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii golaha aqalka sare uu ku yeeshay maanta kala fadhigii 4 kulankii 9aad xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Ajendaha shirka ayaa waxa uu ahaa aqrinta 3aad ee hindis sharciyeedka dhisidda guddiga madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa soo xaadiray 31 senator, guddoomiyaha guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo qafta xuquuq insaanka, haweenkii caruurta, Zamzam Ibrahim ayaa ka hor aqrisay senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka iyadoo dul istaagtay talooyinkii lagu daray aqrinta 1aad iyo aqrinta 2aad. Intaasi kadib waxaa goluhu u cadgeliyay hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana ansixiyay dhammaan senatarada soo xaadiray kulanka oo ahaa 31 senator.